waxa la yiri waxa la yiri hal waayeel hadii la yeelo hal dhur way ma dileen soomaali general kriyeran waa ku daaliso waxa uu sheegay hadda waxa soo dhawayna iska dhaaf maalin kasta waxa idii raadaa deegaanada dadka deegaanka ciidamada dawladdu ka hawl gasho chaadka ka joojiya chaadka lacagtiisa shabaab aad dhiibo waxaanu soo dhaxmarsay dad aanan laga filanayno ganacsata jaadaha oo deegaanka oo kula qaraabo oo kula qabiilo oo kula reer adiga ma fahmaysid hal haaji 50 oo jaadaha lagu keen wax lagu leeyahay mujaahida tahay deegaankaad xoreysay aniga ganacsada oo walaalka ah intaan maanta ku keenay lagu leeyahay shabaab soo dhiibe laakiin adiga ma fahansanid islaama shabaab qabo ne chaadka dhinacooda ka cunaan markii la isla qaylo nin iyo naag la wada cuno telefoon hoos laga diraa waxa la leeyahay war waa seexdeena kaalaya soo gala dhibaatadaas marka anagu maalin kasta aanu ka digaa nin wax badan oga ah shabaabne anuu kun mar ayaga ka kaarta badana aniga la hadaas kii dhageysataan wax shabaab liiraa maba jireen laakiin in adeerka diyaarad jaadu sida markuu kuu keeno wax isleeda awal bo walaalka ninkaan waa xuliis adaa difaacay haqaad u leedahay maanta ilaaha kaaga soo qaad waa munaafiq ganacsadaa jaadkaad iska cunay jaad horta kow waa in la joojiyaa lambar kow jaad waa in la joojiyaa lambar laba shabaab waaba iskaga xigaabo laakiin qayladu dhibaato badanay leedahay saaki kooxaha argagixisadu waxay isku dayeen inay soo weeraraan deegaanka xawaadle oo shabeelada dhexa ku yaallo halkaasay shalay ganacsatay isla deegaankaas u soo dhiibeen jaad lagu seexiyo dadka ilaahay mahadis laakiin qawaarij weligiis buu iska jabi jiray waa jabeen khasaare wuu iska yimaadaa haddii mataqaanay dagaal meel ka dhaco oo waxbaa la isku tuurtuura taliyihii ciidanka meesha jooga haysta iyo ragga ku jiraana ku shahiidaan maqlay laakiin markii dadka aqudirarka 2-3 shahiido waa iska dareemi kartaa shabaab 500 ilaa 600 bakhtiya meesha ugu cararaan kabahay ka carareen kabaha ay ka carareen qawaarijti saaki suxunna waa loo galay laakiin anu midan ka xanaaqsanaa waxay tahay maalin walba inta la qiyilaa shabaab meel soo weeraray war shabaab meel weeraraa waa dhammaaday ee hanugu soo dhisinaha ee jaadka nagala heraha gobollada shabeellada dhexe iyo hiiraan iyo galgaduud iyo mudugoo dagaaladu hadda ka socdaan dadka joogow inta dagaalku ku jirtaan bis jaad ma iska dhaafi wayseen ninkii soo qayilaasa ma fasixi wayseen ninkii jaad rabasa meelan ciidanka dhexdiisan ku soo cun ma dhihi wayseen islaamaha shabaabka oo talafka idinka dhex diraayo qurunka oo shaaha idinku dhex gadaayo ma iska tarxiili wayseen war dagaal markaad ku jirto naxariis iyo jixinjix iyo saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo wax aqoon jir waa inaad xagga iska dhigti shabaab dadka waxay ugu dhex juraan si aanan la fahmin odaga waayeelka waa yihiin macalinka dugsi qur-aanka waa yihiin macalinka iskuulka waa yihiin ka jaamacadda waa yihiin takhtarka waa yihiin meelaha aan la filanayn oo dhan ay ku dhex juraan nimankaanu saas marka wuxuu ogtaa wax kasta waa inay tiraa iga siku nin nabad haystaa seexde aan la seexan nin nabad haystaa qayile la qayilin marka khawaarijta meesha waa ku jabeen baawr qaraxaya waxbay ku soo weerareen macna male waxaaso 24 shahiida dhib male oo shahiid ah ayagoo gaalo waa shabaab cadaabkii ku jiraan kii ka bakhtiisaak xilliga waaba dhex yaallaaba laakiin nimay oo aan fooljignaano wareeshabeelada dhexo maxaa idinka khalda anugu ree hiiraan markaa naama seexana indhahaynayan ku soo jeednaa bishii lixaad sanadka hore dagaalku markuu bilowday ilaa hadda qof seexda naguma jiro bal fiiri mujada hurdo waa iska dhaafin waa iska soconaa magaalooyinka oo noo soo dabamara ilmaha iyo naagaha qarxiyaan iyo meelahaas masaajidada odayaalaha looga tagayo iska cibaadaysana iyo moogiye mar hore ay ka quusteen inay inta qoray soo qaataan ayna soo weeraraan adinkana waxaa idiin rajaynaa reeshabeelada dhexo hal cadab aan leenahay inaad hurdo iska dhaaftaan oo jaad iska dhaaftaan oo meel lagu fadhiisto iska dhaaftaan iska socotaan sida tigreega meel walba nin iyo 2-3 qori wadato la iska lugayo waagii nabad la helo ilaahay yiraahdo haduu ilaahay yiraa sheekaysa doonaan jaraysa doonaan qayili doonaan iska seexa doonaan laakiin inta nabadda lagu jiro indhihiinna waa inay sidaan noqdaan sidaas inay noqdaanba hurdo ma jirto ma seexanaano jiif waa laga tegay xad seexataahe ma jiifaa jiro haddaa inta busto soo qaatay iska hurudo oo aduu hurdaa lagu bareeka war waagii nabad la helaa hurdayna waagii nabad la helaa sheekaysanayna
شات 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 هنا لقى داف حسن الشيخ محمود وحو قب قب ليه جري إنه شات كينيا كشغيسته وصوف الصحيوة كينيا كان تراسكي مرودة كوبادي إلميسي بلا يورونو قوة دي حري تطكي اللوه دي قينا مالك قرابة عنا للي هاي ديارة جاده العقلانة مالك استالة كينا معوسلي دي لوك كينا عيدة مدي دولة دي لوك كينا تطكي والو سمينا أيقو هردان لقورعة حسنو نقد دا شاتك حسن شيخ وشاتك نقد نافع دا وقوينو وكينيا كيني جيت كان اسيقو لجوجي ادا كينتنيو وحابا فيعنا لادو حيل الدلئن هادي لقو محكمة دا مو حسن شيخ ومدعوينا الشيخنا تم الجديد اول بس كان طلع سي هنغور يحان عنا يحال كاس ايد وحي ساك حواد لي كان عاي مسؤولية دا دولة دا اسكالو جاتك كانت جاتك ايدا كانت صومالي وحي بلاي يكو لكت تدك خلدن يتدك بربلام كشغيو لما قبصدو نكي جاتك حواد لي كان هالو سوحر ارد كو كسو قادين هالو سوحر نبض ما شاسي كجرتا محكمة دو شغدو دا قبصدا الهي وشاري نكي جاتك حواد لي كان ساكي ماشي وجوغا لو سوحر سوغور يي سورتا لو سوحر حتى حلوه قسقاس وخي دنت ادو جاتك انت اودا جاتك انت اودا انا ولبا دو مردوف جادي باكي سغار قاتو اسك فديستو دربيغا لغاغا سو بودا دلق وا لو لا سودا جاتك قادات تريديسا لو اوغي سغار كد ودتا لو اوغي شاهد عبي سدا لو اوغي قاب كد فديسدا لو اوغي اسلانتان دنو شاه كتا شباب وطرف كديرو هايسو ادي مو اوغد ورسدا شباب لولا ديرر برتا سوماليه شباب سدا لولا ديرر لوغا ادكا كرو برتا haddii kala kabay jaad inta iska soo qaadatay iska qiyiira maalin kastaba guurac dadka la la wada talaabsado nima kan dhagar qabayaal waa adinkii inuu ku dhax jiraan yaanan la fafadhiisan yaan la seexan yaan la qayil anoo intaas maalin kasta waa sheega